dhibaan cabdiqaadir jaamac xamid oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan saaka xildhibaan waxaa la ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2019 barka waran miisaaniyaddaasi sida loo ansixiyey muddooyinkan dambe haddaad tihiin xildhibaanada golaha wakiilada waxa aad hor istaagteen miisaaniyadda oo sheegteen in qaybo ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka maqnayd miisaaniyaddu asalaamu calaykum weriya waa mahadsan tahay runtii kamay maqnayna waxay ahayd miisaaniyaddii qaranka 2019 bacdina miisaaniyadda waxaa loo qaadasanaa guddida maaliyadda guddidii baa soo shaqaysay warbixintii guddidu keentay iyo baa laysku ansixiyey iyo miisaaniyaddii 2019 marka qodobadaasaa loo codeeyey miisaaniyaddana dee sideedaba kolley inkastay waqtigii loogu talagalay waqtibay xeer baa miisaaniyadda jira oo waqti loogu talagalay bisha lixaad marka waqtigii unba haddana runtii untid wixii dambe in waqtigeeda lagu soo ajisgareeyo usii kutaa wuxuu yidhi xeerka un dee sistamkun baa raacayaa xeerar waanu ku baatay markaa waa la ansixiyey waana la gudageliyey saakaa la ansixiyey waxaa ku jiray xildhibaan tacriifado wasaaradaha gaar ahaan wasaaradda waafaafinta ay ku soo rogtay saxaafadda madaxa banaan gaar ahaan tiviyada oo maalmaha dambe hada ka qaadaa arrintaasi tacriifadahaasi yaa la ansixiyey mise waa laga saaray waa laga saaray sababtoo ah waxa weeye sida dastuurku sheegayo in mar gaara ay wasaaradda maaliyaddu soo codsataa golaha lasoo mariya goluhuna uu ka doodi uuna ansixinaya wixii maamuula dood un baa laga yeelanaya waxaa wasaaradahana waa laga saaray kabacdi markaanu ku qanacnayna waa naasixinaya guddidii dee hawsha iyo waajibaadka qaranka u lahayd baa nooga soo shaqaysay barnaamij markaa saasu ku ansaxay dhibaan cabdiqaadir xamid waxaad ka mid ahayd bilowgii xeerka saxaafadda 2004 draftkii ugu horreeyey dadka xogeyntii xeerka dadkii gacanta ku hayay muddu xeerka soo jiitamay ilaa hadda xeerkaasi golaha uu horyaalaa balse xeerka saxaafadda oo mahadsan tahay haddaan uga xumahay ma horyaallo waa 2004kii xeerkaas waxaa guddoomiye noo ahaa barkhadmi ganaallaha naxariisteenna waxaan ahaa xoogaye waxaanu ahayn guddidii shuruucda markaasuna noo dhiibay kabacdi muddo dheer dabadeed iyo dood dheer dabadeed waa naasixinay xeerkana waa xeerka ilaa hadda lagu shaqeeyo oo soconaya ilaa madaxweynihii daahir yaalaa saxeexay uu dhaqan galay waa lagu saxeexay haddana haddii la yidhaahdo toddobaad baa ila mar walba waxba isbedelaya haddii la yihahdo waxbaa laga bedelaya waa caadi waxbaa laga bedeli karaa waxbaa soo kordhi karaa waxay ahayd 2004 marka haddii wax laga bedelayo dhib male goluhu baa la keeni waa laga doodi wixii macquulana waa la soo qaada